magacay wasaan idin sheegay waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed waxaan jeclahay markaa inaan halkan aan u imid oo maaragtay aan ka bilaabay business businesskaas wuxuu ahaa mid aan doonayay inaan family-ga iyo qaraabada aan ku support gareeyo businesskani waa saving ahaan baan ku wadnaa markaan saving ka wado waxa weeye waa ahaan kuma jirto waxaan credit ahaan qaadan ma jirto laakiin waa saving caqabad business kasto ama wax kasto doonaysa inaad guul ka gaadhid caqabad way ka hor imaanaysaa way jiraan challenge fara badan wuu jiraa caqabado fara badan oo ka hor imaanaysa way jirtaa muhiimadda koobaad markaan business kan furaynay anagu kaliya ahayn anagu ku noolaana ma aynahayn waxay ahayd muhiimadanadu inaan community-ga ama waddanka Ethiopia inaan wax ku anfici karo yahay anagu shakhsi kasta oo dee u dhashay waddanka Ethiopia inaan shaqaale aan ka dhigno taas weeyaan priority-gana koobaad shaqaalaha nagu waa 4 laakiin wax kasta saan sheegayo waxa weyn caqabad waad kala kulmaysaa laakiin caqabad kasta mar un baa laga talaabsadaa waxaa loo baahan marka business ruuxa sameynaya doonaya inuu business sameeyo dulqaad iyo sabir intaas inuu la yimaado loo baahan yahay runtii income-kayga markii hore bilaabay shaqadan waan ogaa in shaqo adag oo ballaaran tahay waan ogaa in shaqo culus tahay income-ka aan ku fikirayay waxaan watay iyo waxaan saaxiibaday ka qaaday iyo waxaan ma aragtay ku keenay macrifa aqoon waxaan ku keenay runtii rajaha aan leeyahay haday noqon lahayd mid family-ga iyo haday noqon lahayd deegaanka haday noqon lahayd waddanka Ethiopia waa rajo 100% aan leeyahay oo lagu soo hiisan karo oon leeyahay kuwa ka dambeeyay iyo kuwa dibadda jira intaba ay ku soo hiigsan karaan.